ciidanka ammaanka gobolka saraar oo muddooyinkii ugu dambeeyey ba howlgalo ka fulinayay degmooyinka hoos yimaada gobolka saraar ayaa ku soo qaqabtay intay howlahaasi ku guda jireen maxaabiis ee uu ka ganacsanayay xaalufinta dhirta iyo gubista dhirta islamarkaasna waxa ay soo qabteen iyaga iyo qalabkoodiiba waxaa howlgalkan oo qaatay muddo 7 bisha ciidanka ku weelinayay barasaabka gobolka saraar mudane axmed maxamed xaashim maayir ku-xigeenka degmada caynaba iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka saraar iyo weliba xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada caynaba waxaana howlgalkani maanta warbaahinta uga warbixiyey barasaabka gobolka saraar mudane axmed maxamed xaashi maayir ku-xigeenka degmada caynaba mudane nuur iidle ducaali isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka saraar iyo xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada caynaba waxayna sheegeen in lacagta soo mariyeen dhammaanba meelihii lagu gubi jiray laguna xaalufin jiray dhirta waan howlgalkii aan ugu baxnay gobolka saraar ee guddoomiyaha gobolka uu hogaaminayay xildhibaanada golaha deegaanka iyo aniga isuduwihii deegaanka waxaanu u baxnay saraar waxa aanu ku baxnay kaamamkii dhuxusha 18 kaam waanu gubnay 13 gaal ximaar waxa weeyaan aafada igu xumayda gobolkan soo marta marka laga reebo abaartii aniga kal hore marka laga reebo ayaa gobolkan ka socota waxaad arkaysaa 30 gaari 40 gaari oo dhuxushaa sida oo ku wada boosaasiyo garow taa ayaanu la dagaalankeeda u baxnay muddada 7 toddobaadkaa baan ku maqnayn waxaanu soo aragnay dhulkii la odhan jiray saraar galool leh oo waxa laala wixii galool ku yiilay iyo geedkii kadiga ee ku yiilay muxuu ahay baarkoodii dhulka yaallo jiridoodiina lala baxay taasi waa masiibo qaran annagu waxaanu ka qaban karaynay waanu ka qabannay in badan waanu xidhxidhnay in badan waanu magaranaysaayey qalabkii baanu ka gubnay in badan dhuxushii baanu ka gubnay waan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa barasaabka gobolka oo yacnii aan odhan karo samir buu yeeshay mid degaanka iyo mida kaleba yani barasaabadiina soo maray nin intaa in lee ku maqnaada kabacdii habeenkii 7 baanu soo hoyeenay wax badan baanu soo qabannay waxaanu soo qabannay 13 gaari ximaar oo agabkii lagu dhuhulaysanaya waxaanu kaga soo qabannay oo aan soo xiraynay bahashan laya foostada oo aan iyadu wax la tirin karayo aan ahayn dabayaqadeediina aanu kolle guddiyo u sameyno qof kastoo waa garanaya shidaalka iyo kharashka ku baxaya awooddaasina ma taalo gobolka awooddaasina gobolka haddii gobol iyo degmoba laysu tago ma taalo oo aan wasaaradda deegaanka leenahay mudane wasiir gobolkan dee kolley waa gobollada aad wasiirka u tahay qabanayso horta marka hore waa in la helaa gaadiid lagu dhex maro waa inaanu kaa helaa runtii aafay noqotay waxaa kale oo meesha ku jira waxaanu ka baqnay aad uga baqnay markay baabuurtii meesha isdhaafaysay iyo wixii isugu yimaadeen inay nabadgelyo xumo abuurto oo kaygaa rar iyo kaygaa rari baa laysku qabsanayaa si deg deg ah oo emergency ah oo qeyrada ka soo yeedhaan fiicnay baanu u baxnay arrintaasina waxay u baahan tahay inaanu dee culays saarno culays baanu saaraynaa waxaanu qoondaysanay istaraatiijiyadda inaanu 10 ciishaba hal mar aanu tagno meesha qofka damiir leh runtii dhirta sida loo galay uu ka yaxyaxaya waana hawl adag howlgal adag waxaa gacan naga siiyey booliiska gobolka saraar oo runtii qeyb weyn nagala qaatay guddoomiyahaan aad baan idinku mahad celinayaa runtiina de waxqabad weyn bay tahay gobolkii saraar ee laga qeylinayo oo aynu intii badneyd maanta ka soo sifaynay waxay u baahan tahay inaynu joogteyno intaana aniguna diyaar baan ahay idinkuna heeganka ila ahaada safiya aadan iyo la safiya qanciyo runtabiyaha horta ee badda cas 24 tv caynaba